afar iyo labaatankii lagu jirana waa 1993 waana waqtigii salbalaar la sameeyey waana waqtigii bay iyo bokool lagu duulay balse ha ilaahay mahadiisa waa joogaa shaati guduud aadan sarensoorna waa joogaa geesiyaal kale oo badan oo kumanaan iyo malaayiinihiina way joogaan khatarta maanta ugu badan boqolkiiba 75 waxay haysataa shacabka hawiye ayay haysataa waayo waxani hawiyena maah iraabna maah soomaalina maah dam jadiid oo dam lwuud ah oo heritage ah oo CIA iyo Mossad ah afcaasha Netanyahu bay leeyihiin waa nimanka caawa la shir yimid odaygii xawaalde ee ciyaalka awowgood ahaa ayaa diyadii Luul Cabdicaasiis aanu kala xaalaynaa ka soo qaad hadday Luul wax dili lahayd diyada ay disho waxaa lagu yeelan lahaa 3 geedii xawaabe oo waxaa lagu yeelan 3 geedii saleebaan se waxaa lagu yeelanayaa ehelkeeda gabadha marka la guurinayo ee ninka loo gelbinayo ee ninka la siinayo soomaalidu waxay ku maamahdaa hana iska dilin hana isku dilin ha iska dilino waa xilahaagii aad ku xaajo gudanaysay ee ilaahay uu u abuuray ragga iyo dumarka uu isugu abuuray haddaad iska dishana weliyudankeedii ayaa imanaya waayo Luul ma gabar xawaadlaa bay ahayd ma gabar saleebaan ay ahayd guur iyo 3 dhalqadood ayaa ninkaa xawaadana u guuriyey kan shaydaankaana u guuriyey wixii intaa ka dambeeya dee waxaa weeyaan biyo odaale yacni waxaad moodaa ilmo geedi baabow ilmo muruf maaruf ilmo geedi shaambow ilmo bucur bacayr marka ay hadlayaan xasan hadda markuu hadlayo iyo dam jadiid waxaad moodaa inay la hadlayaan aasaasayaashii UNC muuse diixi markuu hadlayo aasaasayaashii SNM inuu la hadli baad moodaa yacni adduunkan wada lifeka ah wada internetka ah ee geel jirihii uu khadka ku jiro ee uu caalamkii oo dhanba soo koobay moobilku hadda wax kastoy tahay nimanka caawa la shir yimid walaadkii xawaalde ee ciyaalka awowgeedaha oo sacuudiga jooga yaan qusuuliyadaas diyadii ku siinay ma gabadhii ma wiil waxay siinayaan baan u malaynayaa wiilkii gabadha aruurta aabahood ahaa ee ay sunayeen ee ay sunta ku dileen 2 sano ka hor ayay malaha diyadiisii siiyeen ileen iyagaa dilay waa la wada ogyahay yacni xaranigu leeyahay dadkani qabla albicsayba joogaan risaaladii maxamediyadu mabayna soo gaarin kuwa iyaga intaasaan kaga baxayaa war ma adduunka waxaad naf sugi fuqahadii sheekhaaleed oo joogta culimadii sheekhaaleed oo joogta aqoonyahankii sheekhaaleed oo jooga la leeyahay iyagu 50 bay ahaydoo ninkuna waa 100 loo diri maayo gabadh 7 jir ah gabadh 7 jir ah mise ka yar ayuu nin yahuudi intuu dhagax qaaday madaxa kaga dhuftay
ayadoo wili nafti ka bixin ba rasuulka loo keenay salaatullaahi wa salaamu alayhi siduu ku dilay buu ku yiri ay tii dhagax weyni tu qaaday ayu madax ayaga si daayay naftina way ka baxday gabadhii yareed saadiqul mastuqi rasuulki wuxuu yiri sidii oo kala u gala sharciga islaamku wuxuu qabaa oo aan laga leexinaynin fagaaraha dadka hortee waa inta lit inta shan litir oo gaas ee shida baasiina lagu shubo inta rag la qabadsiiyo cidii sharci diidi karaa ma jiro fuqahada islaamkuna way qabaan imaamu shaafici baa qaba afarta madaahibta laba ka mid a qabta yacni aayadda qur-aanka laftigeedaana sheegaysa gacanta in gacan loo goynayo isha in loo saarayo qisaastuna ay qisaas tahay wixii jarxa ee jaraaxaa waa sideeda wixii qisaasiina waa sidiisa yacni luul waa ina cabdicasiis ciyaalkay dhashay dhaxalkeeda way yeelanayaan waa sibiyaan laakiin aabbaheed cid aan ahayn sharci kasta oo islaam oo diineed oo nooc kasta ah sheekh maxamed guud baa jooga xamar culimadii sheekh aaleed ee rabaaniyiintayd baa joogta culimo kaloo soomaaliyeed baa joogta caalamkiibaa kulligii wada life ah waxaan maqli jiray lax la gowracay geeda kama guddo waxaan maqli jiray habar dhali weyday aleela ku waalatay anugu waxaan leeyahay horeyna aanu idhi kiiskani waa gardarro garab og maalin kasta ayaa la xukumaa kuwa dalka dila waxa intaasoo dhan lala qaylinayo waa gardarro garab ogow xukuumadda dem jadiid iyo xasan sheekh maxamuud afcaalihii ay soo fulin jireen dilkii injineer yiriisow kii kan tahliil kii xildhibaanad aamino kii abwaan bedel kii farxaan qaroole kii khadiija diiriye dhammaan kiisku waa kiiskii aqli baan leenahay af wax laga sheego adin wax laga qaado ayaa laga xugminayaa beenta iyo mudabdabnimada iyo laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai mudabdabiina bayna dalika ninka ku taagani waa ninka madaxweynaha jooga iyo aadan madoobe oo isna bacal ibnu baacuura ah ma ninka maanta baydhabo duulaanka ku ah ma ninka maanta intuu halkaa ka tegay ismaaciil cumar geelle uu soo brograamiyey sidii miinadii brograaminka ahayd ee timeka ku qarxaysay waxaan leeyahay wallaahi innaa la subur filxarbi wallaahi innaa la subur filxarbi haddaan nahay dadka reer mayland rag karadha xabadda u samra ayaan nahay weligeedna nin gardarani ma guulaysanin fircoon markuu ka soo daba baxay reer bani israa'iil lix boqol iyo toban kun bay ahaayeen dhammaan laga bilaabo nebiyullaahi muuse ilaa ilmihii u yaraa qisasku waxay ku sheegaan lix boqol iyo toban kun cadad ahaan inay ahaayeen reer bani israa'iil baddii baa ka hor timid wuxuu yidhi intuu hadlayda wuxuu yidhi lashirdimakum qaliiluun wa ina lana lagaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun waa kibir ciidanka awalka ah ee uu fircoon watay toddoba boqol oo kun buu ahaa labada biix iyo midigna mi shan boqol oo kun bay ahaayeen ciidanka ka dambeeya ee qalbiga la yidhaahdo ee santarka ciidankiina milyan iyo shan boqol buu ahaa ciidanka khalfiga ee u dambeeyana shan boqol buu ahaa yacni waa cadad intee leeg iyo waa cadad intee leeg waxay yidhahdeen innaa la mudrakuun kallaa ina maciya rabbii sayahdiinii buu yidhi nabiyullaahi muuse calayhim asalaatu wasalaam haye wa uslifat alaakhariin kuwaa la soo dhoweeyey
badiga lagu soo shubay kii dambeeyay markuu soo galay la isku sii daayay waa waxa dadkaas ka taagan yuhuud maraykan yurub reer galbeed wax kasta isugu tagay yaani yuhuud maanta waxay qoomamaynaysaa maxaanu xisaarka u saarnay gaza ilaan xisaarkii ay saareen ayaa wuxuu ahaa wacasaa an tuxibu shay-an wahuwa sharu lakum reer falastiinna waxay ahaa wacasaa an tagrahu shay-an wahuwa khayru lakum dhulkii bay qoteen khadabiyay qoteen wakuwa dukum daakum labaatan kun ayaan la haynin nooc walbana way u jabeen waxaan leeyahay wallaahi baan ku dhaartay haddii maanta baydhabo la weeraro wallaahi baan ku dhaartay xamar jille soomaaliya laysku warsan wallaahi billaahi tallaahi surun baa ka dhig waxaan leeyahay hello r r a may maqlo r r a baa awa nin kale la hadli maayo r r a ba dulmiga waa xaraam nin aan reer maamulka madaxweyne cabdicasiis lafta gareen aan amarkiisa ku shaqaynaynin hawadana kama soo geli karo xududaana kama soo gudbi karo qorina ma haysan karo isagoo shacab ah oo soomaali ah ayuu ku noolaan karaa kana shaqaysan karaa laba bisayl ku qaybsatay laba qaydiin ku qaysatay bisayl isuguma timaado waxaa intaas oo dhan loo bugdamlaynayaa waxaa weeyaan reer koonfur galbeed gaalkacyo iyo caabud waaq iyo balanbal iyo gobolka mudug iyo gobolka gobolka maxay ahayday galguduud ayay daarood iyo hawiya xad ku leeyihiin xaggooda ma u kaaji karaan soomaalina waxaan leeyahay haddii 1960-kii ilaa hadda marna daarood marna hawiye tahay ana waxaan ollaa caasimada gaalkacyaha la geeyo halkaa isku haysaystaane ummadda kale ha nasatay waayo dee waxaan u aragnaa nin qab weyn iyo nimaanuba qabin mahabrihii 90-jirka ahaaye ee lalahaa waxaad noqotay arabigraabaad noqotay yacni waxyaalaha la diiwaan geliyay waxaa ka mid a gabdhihii reer xamarka ahaa ee xamar iyo baraawe iyo marka iyo magaalooyinka jooga maqbiyada ahaa ayaa albaabka lagu garaacay gaw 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 yaa waaye unuka waaye yaxaa rabtaan dheeraan rabnaa allahoodii abuurtayba gabdhahani dheer mayna maqal haye habar gidiraa qaadatay bay leeyihiin dee waxay u malaynayaan gabdhuhu inay waxay baadhaan iyo waxay dhacaan iyo ay rabaan waxa weeyaan gabar baa waxay tihi war anigu daarood bay war sheekhaal baanahay er loo bogaanahay are aniga meel loo boga kaa saaraa u dhahan bawan kuu bogee waxay sababtay xaramka wixii ka dhacay xaramka wixii ka dhacay elbeesha la yidhaahdo ayay arrintaasi sababtay yacni saleebaan iyo cayr iyo dowladdii carta iyo mareexaan oo la socday iyo ogaadeen ayaa waxay mari waayeen jilib iyo inta u dhaxaysa midul baraawe xaramka iyo saddexda buundo inta u dhaxaysa ayay mari waayeen qabiilka sacad la yidhaahdo oo nuu waxoogaa xilfi nahay ayaa maray 88-dii markuu dagaalku Hargeysa ka dhacay adeerkay Cabdi Xuseen ayay maxkamad la odhan jiray koofiyad guduud ee isagoo gurigiisii kasoo tegay oo rekoordkiisii wata oo xaada gacmihiisa uu xinno mariyo 70 jir ah ayay dileen maxkamaddii. Kore Jamba wuxuu xukumay markuu aasay 32 nin Corneil Hebel, Captain Hebel, laba xidigle Hebel iyo ciidanka la socda xukunka waa in lagu fuliyaa galabnimadii dambe garoonka Hargeysa kilaab dhinaceeda ku yaala. Intaan ku qabsanay yaa 32-diiba ayay kaga qaadeen. Wallaahi baan ku dhaartay sarkaalkii ciidanka watay xamar buu joogaa. Wallaahi billaahi tallaahi xamar buu joogaa. Ilaahay magaciisan ku dhaaranay xamar buu joogaa.
آخر موك لذي يتوى ويلو قالي ولطي أهيد أحبك الشاكين مايو كودي بقول نغن مايو حاويا خرقو حاويا خرقو وحركوية هاي إن او قردر رضا إسلاق قرامرو حدي الله إسقردر رئيستو وحان تشوغين بائمان لأنه حماس هي إسلامي الجهاد يانا تعود من كتخلصي بحال لي هاي ستر نايتكو تريد دروفة تعلو أخريا إلا إياها دا مدسة لعال بلوضة حال محبوسة يأي مرايكان يانا تعود من سوفرين كريلاي وحال لي هاي حبيان لبقدم ليني تضبية طبانك الدقنية حمر بان مكول المدو وذا تشوغنا هرتا يان وذا تشوغنا ميل كالي مبو وذا تشوغنو كما بحال ضيو صوماليانا هذا ذي كدقان ولا وذا اوقيا نينكا وحان حين وحان ليه رقول ليهي صومالي ويس برات ماتا اسبران ميسو حالي هاي دان دان سيغا ييدن دم جديد ودروا وحا اي قماض ايان مدد اللبادة سنة هاي دمين ايه واويل كهوية يعني وحا اوغيد با اللي اسكو سمين ايه قبل كشابه اللي حده اي ابقى اللي اسكو سمين ايه حالي هاي انقو ماتا اتكال دارا مرتا حاج جيس اللوبك اللي دين كرو gobolka jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya leeyahay ee ka sheekeynaysey lix gobol buu aha lixdi gobol 18 bay gaareen gobolka Togdheer laga soo bilaabo oo boqolkiiba 30 uu daarood kaleeyay ilaa iyo degmadii u dambeysay ee 1990ga dhamaadkiisii la magacaabay oo xagar ahayd daarood waa degan yahay jubada dhex jubada hoose gedo bay hata waxa degan iyagoo yaantaar oo giri aba degan iyagoo luway ah oo dah giri aba degan dadka mareexaanka la yiraahdo iyo dadka raxan weyn la yiraahdo iyo dadka sheekhaan la yiraahdo iyo dadka adariska la yiraahdo dirta konfureed iyo mareexaan iyo sheekhaal iyo raxan weyn hal doonay wada saaran yihiin diintooda iyo cirnigooda iyo dalkooda iyo dadkooda ha u midoobaan dadka hawiyaha la yiraahdo ee aakhari iyo adduunba ku ciqaaban ee ilaa 1991 ilaa maalinka maanta yacni isbaaro iyo kufsi iyo boob iyo dhac iyo dim iyo maxay uu ku jireen ciqaab rabbi baa korseeran xalaha hadday jiraan dad hawiye oo wax garanaya ummada deriskooda ana aydaha ka xidhan ay ninkii la qabsada la yiri hadii kale ha hadlaan waxay yiraahdaan waranaga nabi metelaan waxas meel kale loo